مناسبة دان ويسو أغاسنتي وزارة حنانة دا حولها دير تيدا قد دولد قبلات كيرشب اللي هيا وجيد كيدو حوا حسكا مالنتا دير بيريستا قرنكا الصوماليا تيلو استي تضبي تبانكا أبريل يدونا وزارة دا وجيد كيدو يهي إن ديغانا دا هيرشب اللي هي كهير جلسو ندامكا دير بيريستا هيا مانتا حسكا سيكو خبتي مقالة دا جوهر aga ismaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle Hassan Maxamed Ismaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada dhirbeerista maanta ay ka sameeyeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle Allahu Rahmaan Rahiim waxa farxad weyn ino ah inaan maanta oo ah 17-dii April aan halkan ku xusno maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo maanta ku beegneyd waxaan joognaa magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan markii labaad maanta ku xuseynaa maalinta dhirbirista qaranka Soomaaliyeed waxaan ognahay muhiimadda ay leedahay dhirta ay u leedahay noolaha soo adduunka ku nool waxaan ogtiin haddii inay isbedelayso cimilada adduunka ama wax climate change la soo baxeen oo dhibaato weyn ku hayaan dadka bini'aadamka waxaan arkayseen maalmihii ugu dambeeyay kuleelo saa'ida oo soo laabtay roob la'aan oo waddanka ka jirtay waxyaabahaas dhan waxaa loo sababeeyaa inay jiraan wax loo yaqaano climate change ama isbeddel cimilo waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah in dhirtii waddanka dib loo soo celiyo waxaa ogtihiin inta badan hadda waxaa la joojiyey dhirtii in laga ganacsado oo la jaro waxaa kaloo ogtihiin in la mamnuucay dhuxushi in la shito waxyaabahaas dhan waxay kaalmeynaysaa ama ay bees u tahay ilaalinta iyo wax ka beddelka cimilada gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka محمد عبد الشيخ حاندو ويا وحا وشيغي إن مهم أي تهي إن لكور ديو دير بيريستا لغو سمينا يو ديگانا دا دولد قبلات كهير شبالي مالين تا دير بيريستا قران كا سوماليات أو كوبا كان تضوي التوين كابريل عقيق دي مالين تا هو مالين وين سالة سعوتين بدرتا وحيا بها اي اولادا هين والاها اي بن آدم كبا آد اي آد اي اويهين وعلا سعوتين ان سنده او دبيسي اي dirti la xaalufinayay oo la jaraayay taasna ay keentay in cimilada ay isbedesho si taas loo hortago marka waxaa la sameeyay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Hirshabelle dirti iyo daaqii dowladda Hirshabelle waxay soo qaban qaabisay inay sanadkii labaad ay xusto barnaamijkan maanta oo hadda aan taaganahayna waxay ku deeqday amba ay beereysaa 7500 iyo dhowr geed oo iskugu jira noocyada geedaha kala duwan sida caambihii iyo dhirta noocyadeeda kala duwan marka waxaan rajaynaynaa wasaaraddana ka rajaynaynaa insha Allah inay arrintan sii horumariso si ay cimilada u soo noqoto sidii lagu yaqiinay aad ayaa u mahadsantii Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar